السلام عليكم كلهم عندها وضيع الكسر دوادا وركة تلفزيون كسم نيوز تي في وركة واحد ينسو جيدنيا أنا جو حسن كهية قد بدأ وركة أتقد عن دون ترنا وحقيب كا ملحويناش هراء الصومالي حسن شيخ محمود يا شريف شيخ أحمد أيام مانتا ورباهن تأور بحيك كل معلمه لصار دافع حزبية السياسة ديد الصومالية أي كل هاي المقدشو ودوين كمقدشو أي دبلو فريك دبلو معلومات أو أي حرنايين awoodooyinka dab xoogan ayaa ka kacay xarumo ganacsi oo ku yaala wadada Makka al Mukarrama boqolaal ka tirsan shacabka degmada Luuq ee gobolka Gado ayaa dibad bax ka dhigay degmadaas masuuliyiin ka tirsan maamulka Jubaland ayaa ka qayb galay dibad bax ka dhacay magaalada Kismaayo ka oo looga soo horjeeday shirka ka qabsomay magaalada caasimada ee Muqdisho wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ayaa dhawsa mareeb ka daahfurtay mashruuc ballaaran oo sare lagu qaadayo aqoonta xirfadlayaasha waxbarashada ee ka howlgala dowlad goboleedka Galmudug magaalada Buuhood leh ayaa lagu dhaawacay wariye ka howlgalayay magaaladaas xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Buuhood lana waxa ay kormeereen goob waxbarasho oo ku yaala magaaladaas xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee u cid ee Soomaaliland ayaa ka jawaabay hadalka soo yeeray mas'uuliyiinka tirsan Soomaaliland qodobadaas iyo qodob kale ayaa duurka ku daawan doontaan u deergarowaa.